kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale ku soo dhawaada jeenalka dal Jarmaniya. Maxkamad ku taala dalkaasi Ingiriiska ayaa xabsi daa'im ku xukuntay Xuseen Yuusuf Ciigaal oo lagu soo eedeeyay inuu dilay xaaskiisa oo la oran jiray marxuumaad Maryam Ismaaciil, taas oo 17 jir ahayd. 66 sano jirkan ayaa qirtay inuu dilay xaaskiisa kadib markii sida uu sheegay ay soo weerartay iyadoo ka eedeynaysa inuu qabo xanuunka coronavirus ama COVID-19, kaasi markaasina ka dalbatay inuu isaga buuxo guriga. Deriska Xuseen ayaa wacay booliska kadib markii Xuseen uu ku qayliyaa inuu xaaskiisa dilay dibadda uga soo baxay gurigooda. Booliska dalkaasi Ingiriiska ayaa kasoo saaray meydka Maryam Ismaaciil gurigeeda maalin kadib markii uu dilay sayggeeda. Isku soo wada duuba falalka nuucaan ah ee rabshadaha la xiriira qoyska ayaa ku soo badanayay qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha muddooyinkii ugu dambeeyay ee sababo aan la xaqiijinin awgeed.